بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسيرهدة يا قاسميش قود دمان مايرك عاصمة ده عبد الكريم أحمد موجه مايرك بربرة شقالة وينها وسارد ورفافين ته دمان تيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي أني ما أنت فرحد وين بيت هاي إنه ما أنت هل كان يسكوني بعدنا oo xafladan qiimaha badan ee xilka ay ku kala wareegeen agaasimiyi hore ee wasaaradda warfaafinta maxamed yuusuf iyo agaasimaha cusub baa lagu soo dhaweynayo aad iyo aad bay farxad gooni ugu tahay. Waxaan ku runtii ku amaanayaa maxamed yuusuf intii wasaaradda uu joogay kol haddii aan laga soo caban shaqaale is haysta inaan arag intuu joogayna wax badan uu ka qabtay intaasaba wanaag iyo sharaf ugu midan oo runtii uu ku ammaan yahay oo wasaarad ballaadhan dad badan baa jooga oo runtii xirfadan saxaafadda in badan kusoo jiray oo qofka mas-uulka ahi inuu isku wado oo runtii ay u baahan tahay hal adeeg iyo karti iyo waqti badan oo la siiyo wasaaraddan ay u baahan tahay weeyaan. Runtii waxaan qabaa maxamed yuusuf maanta wuxuu ka badbaaday amba uu ku guulaystay imtixaan adagoo hor yaalay buu kusoo guulaystay oo ahayd in wasaaraddii iyadoo isku dhisan oo hal intiti ah uu ka tago sharaf bay u tahay. Waan ku amaanay waxaan lahay halka haddii ala yiraahdo hor ugu sii soco agaasimaha guud ee cusubna insha allah waxaan idin rajeynayaa sidii fiicneedan maxamed yuusuf la shaqaynaysa isagana inaad la shaqaysaan walaalayaal. Dee anigu in badan baan runtii siyaasadda ku jiray, waxaan qirayaa maanta wasaaradda warfaafinta iyo maalinkii iigu horreysay aan iman jiray amba waqtigii hore ee marka laga bilaa 2004 iyo 2005 iyo waqtiyadaas TV-na ma jirin, raadiyo Hargeysa kaliya jiray. Meeyo maantaynu joogno waqti wax u dhexeeya runtii gaab weyn oo horumar ballaadhan baa ka muuqda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta salaam calaykum hore odaytinimada iyo waayelnimada uu ku wada wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Anugu waxaan xasuustaa xisbi wicid baan ka tirsanaa marka aan u baahano inuu wariye ah amba aan ifan leenahay amba dee banaanbax amba xafiis aan furdo kulli xisbiyada garansaano abaabul badan baa dee berigii hore xisbiyadan maanta xisbiyada hore ka wanaagsanaayo ka abaabul wanaagsanaa oo ka shaqo badnaa. Marka aan wax samayno amba ifan aan leenahay xiflad oo kale waxaanu samayn jirnay qof baanu u yeedhan jirnay saxafiya oo wasaaradda aan uga yeedhan jirnay. Deeta markaan imano dhowr jeer runtii aan imada xarustaa saxafiyiintu dee maanta way bateen social mediahina wuu nawaalay ee laakiin intaasi berigii hore waanay koobneyd waanay tiro yareed qualityna way lahaayeen. Deeta markaan u imano waxaan filay agaasimaha waxa marka ahaa agaasimo guud oo imika waan ma xasuustay laakiin markaanu waxaan ku xasuustaa markaanu taandha yare bay lahaan jirin oo halka ka hor taala xafiiskii ku taa. Deeta markaan u soo galo taandha yar oo kulul oo wariyaashu fadhiyaan oo nin walba qalin warqad haysto oo xaggana barjiga qaadku yaalo ayaanu iman jirnay. Deeta markaan waxaan u wardee sidaas ku wada kartaan shaqadii qaranka iyo qaadka, laakiin waxaan ogaaday markii dambe nin walba maskaxda intuu tuujiyo ayuu barnaamijyo haldoor ah oo wax ka tar leh ayuu runtii soo saari jiray. Markaa ragga horena aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa maxamed cali waji oo runtii khabiirka ah wasaaradda warfaafinta oo intaa aan joognay intii ka horreysay ba runtii ka shaqeynayay. Waxaan kula dardaarmayaa oo wasaarad ballaaran oo runtii qaranka halo badan u haysa, qarankeenu maanta baylaha badan baa ka muuqata, dagaalo badan baa ku socda oo weliba dibadda ah. Arrintiina imika waxay u wareegtay social media-hiiba saxaafadda u wareegtay. Waxaan kula dardaarmayaa uun si hadda halkan uu ka sheegay muxuu ahaa ilka case inaynu qarankeena ku difaacno qalinkeena, qarankeena ku difaacno afkeena, qarankeena ku difaacno social media-ha, runtii aan ku difaacna baan taanid ku gubaabinayaa. Ilaahayna dalka inuu wanaajiyo, madaxdeena wanaajiyo, khilaafka taaganna uu iska soo ururiyaa. Wax dhibaato dalka dhici maayaan, mushkilada dhici mayso. Dariiqii hore awalba lagu soo caana maalibin ku taagan nahay, insha allah inagoo gacmaha ishaysanna oo wada jir ah oo waxaynoo naga dhiman aanay jirin ayaynu doorashooyinkeena ku qabsan doonaa.
maantaba golaha guurta hor taala wixii ay muxuu ahaay khilaafkii inta hore soo taagan xalkii ugu dambeeyay baa halkaas u yaala iyaguna khayr baan rajaynaynaa in iyaguna tusan wanaagsan ay qaataan oo runtii soo jeedinta commissionka ay runtii ay deesida awalba ka heli jireen iyaguna indha caafimaad qaba ay ku eegaan baan iyaguna soo rajaynaynaa insha allah golaha iyagu wakiiladana waxaan ku jiraa runtii maalmahanba aad baa loo soo eegayey dib kaloona haysataa ma jirto waxa weeyaan waanu xalkiisina waa ku jirnaa marka insha allah taana noo soo duceeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim wsala allahuma calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta xildhibaanada golaha wakiilada wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka agaasimaha guud ee xilka wareejinayay maxamed yuusuf iyo agaasimaha la wareegaya cabdikariin aadan cadde waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa xafladdu waa soo dhoweyn iyo sii sagootin waxaynu sagootinaynaa agaasimihii guud ee hore maxamed yuusuf oo ahaa nin qiimo leh oo aanu saaxiib nahay oo nin sharaf loo hawlkar ahaa waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee cusub cabdikariin aadan cadde oo aada looga sheekeeyey waxa weeye waxa uu soo maray iyo hadduu alla ka dhigay inuu nin khibrad leh oo waayo aragnimo leh shaqooyin badan oo qarankaana soo qabtay qaar bareefada oo waaweynna soo qabtayna waan u hambalyeynayaa marka koowaad waana u ducaynaynaa wasaaradda warfaafinta ee u yimi waa dee waxa weeye qaranka kaalin weyn oo miisaam labay ugu jirtaa marka qofka wasaaraddan la keeno hadiyo jeer waa arkaayo xilalka dadka loo magacaabo dadka loogu ducada badan yahay waa dadka wasaaraddan la keeno marka waxaan rajaynayaa inaan cabdikariinna intaan ku aqaano abtibaan u ahay intaan ku aqaano waxaan rajaynayaa inuu shaqo wanaagsan iyo howlkarnimadiisii waa nin degan waxaan rajaynayaa inay wasaaradda iyo shaqaalahan inay isdiidi karaanba aanu ahayn ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inuu halkaana uu kasii dallici doonaa ducadii abtiyaashiina uu qabaa dg iyo meel ka sareysaba waanu rajaynaynaa inuu gaadho waa nin qaranka wax badan ugu filan mana aha dadkan markii shaqada dowladda ay soo galeen marfishada iyo maqaxiyaha kasoo kacaya waa nin isagoo dhisan oo waxa weeye shaqooyin ka sareeya shaqadan dowladda isagoo haya waa nin halkan yimi oo sacrifice u sameeyey dalka waa u hambalyeynaynaa annagu dee xildhibaanadu inay xildhibaano badan ba hadlaan may ahayn haddii cabdinaasir qodax saaxiibkay hadlay oo dee waxa weye xildhibaanada isagaaba ku filnaa marna dee waa xildhibaan marna waxa weeye waa nin marshir gudoon noqon gaadhay marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay hadal badani ma yaallo xildhibaanada kale iyaguna yimi dee qiimihiisa waxaad ku garanaysaa golaha wakiiladoona hadiyo jeer xafladaha mas-uuliyiinta weligay ma iman xaflad mas-uul xilka kula wareegayo marka waxaa sabab u noqday inaan imaaday cabdikariin xildhibaano badan oo 7-8 baa jooga waxa weeye qiimaha uu leeyahay ayay ka turjumaysaa imaatinka iyo kulanka weyne loo qabtay shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dee agaasimaha inay soo dhoweeyaan la shaqeeyaan sidii agaasimihii guudii hore ula shaqeeyeenna si ka wacan inay ula shaqeeyaan baan ayaan waxa weeye ku baraarujinayaa isagana idam ilaahay shar ka arkamaysaane khayr baad ka arkaysaan horena waxa weeye waa ninkaa dadkiisii wato ninku hadduu meesha ka tago haddii aan la habaarin oo la odhanayn kaarqaba naga tegey oo dadkii daba guurayo waxa weeye waa taalafterkeeda guula aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kasoo qabashana ugu mahadnaqayaa guul iyo gobonimaan rajaynaya ilahay idamkii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhulka laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray anyaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnaydii raalligelisay dumarkii waa raamiya professional beauty hairstyle and teaching way ku raalligeliyo adba waa riyaaqi raamiya balsoo aragtimaha ku roolaan rakibaada quruxda iyo qaabkan loo raseeyey raamiyaha nugaan wejigaaga dheeha iyo dhaalkiisa nuurka leh fitamiino dhowra raamiyo ka helaysaa barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka timaha dhajiga taasoo ay duruusina iyo ku sii darto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa gobonimo gaar ahaana ka soo jeedka kaabadda xisbiga ee gobonimo wixii faahfaahiinta dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muqdaa.